horta dee wax ugu weyn isbedelay waxa weeye madaxweyne cusub ayaa iminka yimi meeshii ka bacdi doorashadii 16-kii Noofambar. Dabcan inkastoo xisbigii kulmiye uunu yahay aanu xisbi ahaan isu bedelin, haddana dee madaxweyne walba wuxuu la yimaadaa barnaamijkiisa iyo waxyaabaha mudan iyo waxyaabahaas dhulmu la yimaadaa iyo dee siyaasadiisa u gaarkaa. Wataan doorashadaas aad ka hadashay oo dhowaan dhacday oo xisbigii kulmiye uu mar kale soo laabtay, xisbigii mucaaradka la tartamayay markii hore natiijada kumaysan qancin, markii dambena waxay yidhaahdeen waan aqbalno dadkii iyo dalkeen u tanaasulnay. Marka dimuqraadiyaddii ma laysdhihi karaa xoogaa yar bay gadaal u dhacday, maadaama sidii markii hore horey loo kala bixi jiray ma aysan ahayn? Wallaahi meel lama odhan karo. Runtii waxay weli astaan u tahay hannaanka dimuqraadiyadda ee maxay dhahdaa ku xididaystay Soomaaliland. Sabalo socotaba doorashadan waxay tii lixaad bay ahayd, midna layskuma qabsanin. Lixdaba caalamka iyo goob joogayaal keenay oo goob joogka ahaa, lixdaba waxa la yidhi waxay ahaayeen doorashooyin xora oo nabada ayay ahaayeen. Dabcan marka doorasha timaado de tartan baa imanaya, waa la iskhilaafayaa. Dabcan waxa imanaya dacwad baa imanaysa, laakiin marka u dambeysa wuxun baa lagu kala baxayaa nidaamka iyo sidee sharciga jira. Waa tahay dhowaan waxyaabihii dhacay waxaa ka mid ahaa in ay ciidamada Soomaaliland qabsadeen Tukaraq meesha la yiraahdo. Marka maxaa xilligan kusoo aadiyay taasna? Horta ciidamada Soomaaliland meela may qabsan, xadkooda kamay tallaabin. Sad ula socoto Soomaaliland iyo Soomaaliya xad bay leeyihiin caalamiya oo lagu jeexay heshiis dhex maray dowladda Ingiriiska iyo dowladda Talyaaniga. Waa la yaqaana xadkaas wuxuu yahay. Ciidamada Soomaaliland xadkan waxay u jiraan ilaa 60 kilomitir bay u jiraan, uma dhowoba. Tukaraqna waxa bay u jirtay 10 kilomitir oo keliya halkii markii horeba ay deganaayeen. Mar hadaanu dee ciidanku aanu ka bixin dalkiisa, ciddiida ka cabataabade waa gardarun runtii weeye. Tukaraq ma ahan markii ugu horreysay ay wax ka dhacaan, 2012-kii ayay dhacdo kale ka dhacday. Marka maxaa xilligaas dhacdadii dhacday ay tan kaga duwan tahay haddii xuduudda la sugayo ammaankooda xilligaas ilaa hadda waqti baa u dhexeeyay? Warta Tukaraq waa magaalooyin ka mid a magaalooyinka faraha badan le Soomaaliland. Ciidankuba marba meel buu tagaa, goobtuu tago iyo xilliguu tago iyo siduu u tago waxaa go'aamiya hogaamiyaashiisa go'aamiya, waa arrin farsamo weyn. Ugu dambeyntii heshiishadii ay Soomaaliland la gashay shirkadaha caalamiga iyo waxaa ka mid ahaa kii Imaaraadka ay la galeen, bal heshiiskaas ma noo sharaxi kartaa halkuu ku dambeeyey? Heshiiskaas waxaa ansixiyey golaha wasiirada ee markaa jiray iyo labada gole baarlamaan, labaduba way ansixiyeen. Waa arrin sharciya, isugu waa heshiis dee jira oo maaha mid laga noqday maaha. Laakiin dabcan wuxuu ka kooban yahay mashaariic buu ka kooban yahay, waqti bay u baahan yihiin iyo farsamooyin bay u baahan yihiin. Marka insha allah waxaan rajeynayaa sanadkan hadda ay noo bilowday 2018 in mataqaana ay dhaqan galaan wixii lagu heshiiyey.